السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هنتم بخيارتنا داون الساي وحالا سوء قاردي عمي تاني سوء بيبين جنة وروحي نغا سوء قاردي انكي إيغا سوء مالو دكتو يا عالم كنتي سكرابا الكوركا سيتو سيني إيغا ماني أنا وششد مقباهية عالم إيغا بدا عستوان فورتي في حرون تيسو قودة مقاردة دهار قيسا وحيني سوء تمين دون هدو رب رالي كاباني وخد الاسماعيل الحمد خد الدنبالا وقد بدا ورك يقول دور خلونا الدعوة دلكو داون دون تانا وحا كميدا أرتي inaanu noqonayo taahad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad dowladku waxa ay hayaan gudida heer qaran ee xuquuqda insaanka iyo masuuliyiin kale oo madaxweyne Muuse Biix Cabdi hortiisa lagu dhaariyay xildhibaano kamid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland oo ka hadlay wareegtada uu dhawaan soo saaray madaxweyne Muuse Biix Cabdi taasoo uu ku sheegay in qaar ka mid ah hantidii dawladda dib ay ugu soo celiyeen gacanta dawladda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo kulan la qaatay laamaha kala duwan ee dawladda ee gobolka Sanaag gudoomiyaha gobolka Gabire taliyaha dhanka booliska ee gobolka Gabire iyo xeer ilaaliyaha gobolkaasi oo si wada jira dawladda ka magaalada Gabire ugu gubay maandooriyaal tiro badan xogayaha dawladda hoose ee magaalada Burco oo xadhiga ka jiray hotel cusub oo magaaladaasi laga furay magaalada Baledweyne ee gobolka Hiiraan oo laga xusay 12 Agoost maalinta dhalinyarada adduunka gudoomiyaha guddi hoosaadka ee dhanka amniga ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta ka hadlay warar sheegayay in cid gaar ah loogu xiri dooran kooto qaar ka mid ah buuraha gobolka Saaxiil dalka Turkiga oo ku dhawaaqay inuu guud ahaanba joojin doono isticmaalka lacagta doolarka dowladku waxa qaar ka mid ah qodobada wararka ee ugu doorka roolaha saatay imika ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan